to take your seat. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ka daawataan Cusub la TV. Fadlan hadda ku cusubta channelka subscribe saar. Sidoo kale la gareey video si asxaab farabadan u gaaro. Aynu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa garoonkeeda Emirates ku martiqaaday kooxda Sevilla ee ka dhisan dalka Spain. Kulankan oo ka tirsan kulan labada kooxood koob u dhaxyeelay koobkaasna loo magacdaray Emirates. Shirt koobkaas oo ay qabato shirkadda diyaaradaha ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Kooxda Arsenal ayaa u awood sheegtay kooxda Sevilla ayagoo ku garaacay 6-0. Ciyaar hal dhinac u badneed ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal 10 daqiiqo markii mareysay waxay heleen penalty. Penaltygaasna waxaan ansixiyay Saka. Penaltygaas waxaa lagu galay Saka isagana ayaa gool ka dhaliyay. 3 daqiiqo kadib Gabriel Jesus ayaa Arsenal u dhaliyay goolka labaad. Isla laba daqiiqo kadib Gabriel Jesus ayaa goolkiisii labaad u dhaliyay kooxda kubad goolka labaad u dhaliyay halka uu ahaa goolkiisii saddexaad ee kooxda kubad cagta Arsenal. Ciyaartu maraysay 15 daqiiqo waxay ahayd 3-0 ee ku gaaminaysay kooxda kubad cagta Arsenal. Balse 19 daqiiqo intaan la gaarin 20 daqiiqo ciyaarta ayaa ciyaariyahan Saka sidoo kale qalad uu sameeyay porteriga baas qaldan uu dhiibay ka faa'iideystay isagoo doomariyay goolkiibaha kooxda Sevilla. Qayb hore ciyaarta inta ay ku soo gabagabowday kooxda Arsenal ay ku gaaminaysay 4 gool iyo waxba ayadoo ciyaartu hal dhinac u badneed ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inta badan ay weerarada sameeyaysay. Ciyaarta 4-0 ku soo dhamaatay Arsenal laba gool waxa u dhaliyay Saka iyo Gabriel Jesus. Kamid dambayl soo noqday ciyaarta 17 daqiiqo markay mareysay Gabriel Jesus ayaa kubad corner oo isku dhaadhacday ka faa'iideystay goolkiisii saddexaadna u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markay mareysay Nketiah oo bedel ku soo galay oo Gabriel Jesus bedelay ayaa goolkii lixaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal isagoo wax yar ciyaaraya. Ciyaarta ayaa ku soo dhamaatay 6-0 ay ku awood sheegtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Koobkii Emirates Cup loo yaqiinay ee ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankan ayaa ah kulan saaxiibtinimo oo ah kulankii ugu dambeeyay saaxiibtinimo Arsenal ciyaarto iyadoo jimcaha soo socota 6 bilood kadib la balansan kooxda Crystal Palace ay ugu tagi doonta garoonka Crystal Palace ee la yiraahdo Selhurst Park. Arsenal sidoo kale ku bilaaban doonta guul markay wajahdo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale kooxda Man United ayaa la ciyaartay kooxda Atletico Madrid. Man United ayaa lagaga badiyay wax hal gool iyo waxba ayadoo daqiiqadii 86-aad uu dhaliyay ciyaaryahan kaliyada Joey Felix goolka kaliya ay ku badiyeen kooxda Atletico Madrid. Man United ayaa guul dara soo gaartay kulankii ugu dambeeyay ciyaaraha saaxiibtinimo ay isugu diyaarinayso horyaalka ayadoona ciyaari doonta maalinta Sabtida ay soo socota. Haddaba Man United ma u suurtageli doontaa in sanadkani ay top 4 soo gasho maadaama ciyaaraha saaxiibtinimo inta badan ay guulo ay ka soo hoysay. Fadlan fikradaada qaybta commentiga noogu reeb. Waana ku maasan tahay daawashada barnaamijka aad daawatay. Sidoo kale videoga share garay asxaabtaada. Sidoo kale like saar videoga si asxaab fara badan u gaaro. Subscribe saar channelka si aad ula socotid ciyaaraha waxa laala wixii dhacay natiijooyinka suuqa kala iibsiga kulamada soo socda faaqidaadooda. Aad badan u maasan tahay ku xirnaanta channelka iyo daawashada videogan.